kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani aan ku sugannahay waa dugsiga qaano dugsiga xaafad ciise dugsigan waxa uu bixiyaa ilaa imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad sidoo kale dugsigan waxbarashada uu bixiyo waxa ka mid ah waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba haddaba waxaan u goorgali doonaa isla markaasina dulucda barnaamijkeena uu yahay daawadayaal waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba ee uu bixiyo dugsigan waqtiga la soo bilaabay marxaladii kala duwanaa uu soo maray iyo waliba sidoo kale xaaladda uu hadda ku sugan yahay daawadayaal waxa barnaamijka tan iyo gabagabada idinla socodsiini doonaa waa anigu ah maxamed cabdi ee la socod haboon xuska maalinta caalamiga ah ee dadka baahiyaha gaarka qaba waxaa la soo bilaabay 1929kii tirsi taariikheedka reer yurub taasoo sannadkiiba hal mar laga maamuuso guud ahaan caalamka diseembar 3-deeda ama 24-ka bisha hidhar dalkeenna itoobiya waxa uu ka mid yahay tan iyo wakhtigaasi waddamada sida aadka ah looga maamuuso hadda ka hor xuska maalinta dal ahaan waxaa lagu xusi jiray caasimadda addis ababa ee xarunta dalka Itoobiya laakiinse laga soo bilaabo 2011kii waxaa si wada jir ah loogu xusaa sannadba deegaan ka mid ah deegaanada dalka taasoo loo yeelo sannad walba halku dhig u gaara taasi ayaana faa'iido u leh in ay bulshada ku baraarugaan xaqa ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka qaba iyagana si ay ugu noqoto kalsooni iyo moraal ay bulshada ku soo dhexgalaan haddaba sannadkii ugu dambeeyey 2014kii tirsi taariikheedka dalka Itoobiya waxaa laga maamuusay dowladda deegaanka Soomaalida kaasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin heer federaal heer dowlad deegaan dadka baahiyaha gaarka qaba idaacadaha shaqaalaha iyo weliba marti sharaf kale sannadkan 2015ka tirsi taariikheedka dalka Itoobiya waxaa nasiib u yeeshay in lagu xuso ismaamulkeena dardhabe xuskan ayaana lagu xusi doonaa guud ahaan caalamka markii 20aad halka dalka Itoobiya lagu xusi doono wareeggii 30aad xuskan ayaana dhici doonaa 24-ka bisha hidhaar ee 2015ka tirsi taariikheedka Itoobiya waxaa la aasaasay guddi heer qaran ah oo ka shaqeynaya qabanqaabada xuska maalinta dadka naafada ah ee fooda inagu soo haysa ujeeddooyinka ugu waaweyn ee xuskan loo asteeyey ayaa ka mid ah in la soo bandhigo xuquuqaha ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarka qaba in la kobciyo xidhiidhka ay la leeyihiin bulshada ay ku dhex nool yihiin oo ay soo dhex galaan in ay ka soo dhex muuqdaan oo ay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha horumarka iyo weliba tan siyaasadda ee dalka dugsiga xaafad ciise waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu da'da weyn ee ismaamulka dardhabe waxaa la aasaasay 1966kii tirsi taariikheedka Itoobiya waxbarashadiisa waxaa looga gudbaa ilaa fasalka 12aad dhanka kale wuxuu ahaa dugsigii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba markaasoo la hirgeliyey 1990kii tirsi taariikheedka Itoobiya waxa uu soo maray marxalado kala duwan iyadoo ay jirtay waqti ay dhigan jireen arday gaaraysa 12 qof oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba haddaba mudane cabdisalaan maxamed oo xirfadle ku takhasusay dadka baahiyaha gaarka qaba kaasoo dugsigani bare ka soo ahaa ilaa muddo 15 sano ah ayaa inoo faahfaahiyey waxaana hadalladiisii ka mid ahaa xaafad ciise waxaan ka nahay baalamooye ayaan ka ahay ama experti khabiir ayaan ka ahay qaybta baahida gaarka ardayda baahida gaarka qabta iyo kuwa kaleba dhammaantood maaragtaane ayaan u joogaa dugsiga ilaa waxaan muddada aan joogo waqtigii hore waxaan ku soo bilaabay macalinnimo ayaan ku soo bilaabay ilaa in gaadhaysa maaragtaane 7 sano waxaan ku soo shaqeeyay macalinnimo ku soo shaqeeyay iminka inta 7 sano inta ka dambeysay maaragtaane waxaan joogaa 13 sano intii ka dambeysayna waxaan ahaa baalamooye ayaan ahay oo qaybta special educationka ayaan dib ugu soo takhasusay markaas qaybtii ayaan ka hawlgalay iminka sidaas darteed waxaan isku xidhnaa xafiiska waxbarashada iyo dugsiga iyo bulshada iyo dhammaan inta qaybtaas ayaan ka hawlgalnaa hadda saad u arkaysiin aniga xafiiskii qudhadeeda dhex fadhiya dugsigan waa mid taariikh leh dadka baahiyaha gaarka qaba ee hadda wax ka barta marka loo eego ama la barbar dhigo waagii hore kuwa hadda ayaa ka fursad fiican oo ardaydani waxay fursad u heleen agab kala duwan ee lagu barto waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba dugsigani horta taariikh ayuu leeyahay taariikhda uu leeyahay waxaa ka mid ah waxay ahaa dugsigii ugu horeeyey ee lagu bilaabo ardayda baahida gaarka ayay ahay
amarka ardayda baahida gaarka qaba aan leeyahay ardayda maqalku uu kala nusan yahay weeyaan marka aan ku sheegayo ayaa lagu bilaabay dugsiga ugu horeeyay dir dhaba laga bilaabo wuxuu ahaa dugsiga xaafad ciisa taariikhda taas ayuu ku qoray ee laba waqtigaasi waxa jirta xaalado kala duwan ay ardaydaas wax ku qaadan jireen ee hadda opportunity-gan la hayaa ama ardaydan ay haysata maanta hadnaan halkan ku tababarayna ma haysanin ardaydaasi ee ma aragtana waxay jirayeen segregation in la sameeyo oo la soo cayo kaligood is class loogu dhigayay hadda sidii aan inoo soo tusiyay fasalada gudaha inagu soo tusiyay waxa arkayseen qofkii maartaanay maqan aragu kalunsana iyo qofkii maqalku kalunsana iyo kii soo called normal ama kii maqlayay dhamaantood inay class qura wax ku wada barinayeen marka aboriginalityga noocaas marka ardaydi social interaction ki qudhadeedu more interest in interaction by imanayo isdhexgal by imanayo horumarkay ayay ka qayb qaadanaysa saas ugu dugsigan xaaladihii hore uu soo maray xaalad ka duwan ayuu hadda soo maray waqtigaas uu sidan u sii bilaabmay wariiba waxaan sheegi karaa waqtiga ay ahayd 2000 maratanay Ethiopian calendar-ka millennium-kii ayay si fiican inclusive education-ku ay u bilaabantay ama akato timirtiga ama isku jirka ardayda la isku daray fasalada la isku geynaya waqtigaas ayaan si fiican u bilaawnay kadib waxaan aragnay in ardaydi number-ki enrollment of the student-igi inuu ma sanadba sanadkii ka dambeeyay uu sii biirayo sababtaasina waxa keentay isdhexgalka ardayda dugsiyadii saas ogeyd waxa halkan ka muuqata ardayda maartaane baahida gaarka qabta ma aha ardayda maqalka uu ka lunsan yahay ardayda maartaane aragu ka lunsan yahay qurahaati ma aha inaan ku xisaabtana way farabadan yihiin ardaydaas maartaane baahida gaarka qabta waxa weeyaan ardayga maartaane dabeecad darada waa ku mid yahay ardayga maartaane learning difficulty ama xagga waxbarashada ay ku adag tahay inuu qoraalka writing wax badan ayaa jira mathematical baa jirta way badan tahay marka qaybta baahida gaarka marka hadii aan aragtida inagu waxa aan qurahaati eegnaa ardayga hadii uu ka maqan yahay maqalku ama hadii uu intellectual disability yahay ama uu maskaxda wax ka qaba maskaxda xataa hadduu wax ka qaba treatment waan sameynaynaa waan keenaynaa marka sanadkii ugu dambeysay 2014-kii ardayda total dhigan jirtay dugsigan waxay ahayd 116 arday ayaa taagnaanaysay dugsigan ayaa dhiganaysay iyagoo isugu jiro nuuc kasta kuwa araga gaaban leh kuwa araga maaritaane aan arkayn kuwa maqalku ka lunsan yahay kuwa dabeecad darada kuwa communication disorder-ka haddaan tirisididaada hadda ma tirin karayo aday doonaha jiraan dadka baahiyaha gaarka qaba bulshada way liidaan iyagoo waliba faquuqa taasoo keenta in dadkii naafada ahaa oo moraalkoodu hoos u dhaco misana dareemaan in ay bulshada inteeda kale ka hooseeyaan kulli bulshada waxaan u gudbin lahaa message aad u weyn oo aanay aad iigu weyn ma aragtaane meel kasta ay joogto bulshadu meel kasta oo ay ka daawanayaan ma aragtaane message-kan waxaan oran lahaa horta ka dawlad ahaan dadaalkii waa lagu jiraa laakiin dadaalka in la kordhiyo oo meel kasta participation-kiisa iyo dadka baahida gaarka leh inay ka qayb qaataan waa in la dhiirigeliyo oo sideedii maaragtaane loo caawiyo oo loo hor loo garab joogsado oo gacan la siiyo oo la dhageysto maqal waxaan oran lahaa bulshadana hadda sida taariikhda dugsiga xaafad ciise uu qoray ardaydii maaragtaane baahida gaarka qabtay sida maqalku uu ka lunsanaa oo dib macallimiin uga noqday dugsigan haddana dhiga macallimiin ka ah ardaydiina waxbarasho dib u siiya iyagu oo gudbinaya saas awgeed waxaan oran lahaa hooyada ama aabbaha ilmaha maaragtaane baahida gaarka qaba ee guriga aad ku haysatid ilaa iyo dugsiyada inaad keentid waxaan oran lahaa waalidiinta hadda bishan waxaan haynay arday maaragtaane guriga imise sano joogayay iminkana ka soo baxay bil ilaa bil iyo 15 cisha ayaan process garaynay oon tiriid garaynay iminka waxa uu noqday ardaygii arday social oo bulshadii dhexgalay arday maaragtaane bulshadii la dhaqmo saaxiibu yeeshay maaragtaane waalidkiiba aad ugu farxayo marka waalidiintu hadda fikirkan guriga dhexdiisa ku haysta inay dibadda u soo saaraanay nala wadaagaan annaguna aan ka caawino intii karaankayaga ah inaan ka caawino ayaan diyaarunahay saas ogeyd waalidiinta waxaan fariin u diri lahaa iyo maaragtaane maamulkaba inaan la isla garab joogsada dadka baahida gaarka qaba lana soo dhaweeyo guldulolooyinka jira ee dhanka dadka baahiyaha gaarka qaba ee haddii ay dawladdu xoojin lahayd tallaabo kale la sii qaadi karayo oo waxbarashadooduna ay sii xoogaysan lahayd waxaa ka mid a hadda balamooya ayaan ahay anigu jaalanjiya aad u ballaadhan ayaan arkaa dugsigee sida aan kaaga sheegay kg ama zero class fasalka la yidhaahdo ayay ka bilaabmaan ardaydu waxayna gaadhaan ilaa fasalka 2010-aad iminka sanadkan 2010-aad ayay noo fatayay imtixaanka u fadhiisteen jaamacadda Dareda University
ساسوغيد ما دام اي هير كات هي مارتانا دتك اوتابرن اما ان اوتابرنينا اد اي يريحين مركا تشالنجيكا او غولس waxaa weeyaan qaybta sign language ama ardaygay inuu maartaan macallin kasto oo dugsiga soo inuu gudbiyo waxa uu baahan yahay inuu tabar ku filan inuu helo tabarkii ku filnaa inuu helo dhagmo wuxuu u baahan yahay capital in loo helo oo la dhiri galiyo xaq xafiisaday tahay iyo xaq shacabka aday tahay iyo dhinac kasaday tahay in la garab joogsado farqiga u dhaxaya maalintii laga xadhig jaray dugsiga waxbarashada dadka baahiya gaar ka qaba ilaa iyo hadda maxaa isbedelay maxaa soo dhaxaya لي وقتي إلا بلاوي ونركي نتمنى أرضي إلا ليح أرضي أيام إيش أكو قرن كون سجال بقول إيه سجاشن كيبا هيد يتوبيان كلاندركا رجوا حي هاي نتمنى قبلهم هنا وحي هاي ليح ليح يتمنى أرضي باب إيش التجنيد ليح يتمنى كي أرضي وقتي قال لجو بلاوي ليح يتمنى كي إمك أرضي دن إلا إمك معلمي تيسكو بدش أي كم يديهن هر كوليج بكسر دكتن أرضي بدن أوسو مارتان بروموت غرودي أي أجرته ساسا وجد وقتي كده بيسي أكاتو تمرتجا أما يسكو جير كلا بلابي إن أرضي دل يسكو صادرو أما فصلة دل يسكو جي واحد عادي إن أرضي دي أي كرر كيغو أدو بلادي أي صاب بيرتاي مركا فرق جا أود حي واحد تاي وقتي أوه رئيسي ده كلي عا واحد جرتاي تكور بجري لكن إمك واحد تكور ليه ده هذا يو واحد ليه ده هذا يقول يو واحد ليه ده هذا محيو وبلغي يارو مجرو قف كستابة أرضي ده حتى ماشين فرد ده كوا مغلي وكوا كلو إليه وهذا كيسي وحمرك إن كون كلانا ولا برانيان وحي سبورت جرينيان أرضي ده كلا يجونا وحيو نقول إيسا إسكيل waxaan kula ahay challenge ga inta leeg difference ga u dhaxay wadarkiisa haddana waxaan idhi sanadkan 2015 kan 417 arday ayaan haysanaa marka hadda waxaad arkaysaa in arday kaadu si kordhaysa kuma koobna oo kaliya dugsigani inuu wax baro ee sidoo kale waxa uu qayb ka qaataa caafimaadka ardayda naafada ah kuwaas oo ay la tiigsadaan xarumaha caafimaadka ee dawliga ah si markaasi hadii xal loo heli karo loo daaweeyo xubinta ay naafada ka yihiin xal loogu helo aragtaan ay arday konton arday ah inaan la adeegsanay duljoore ama dhaqtarka duljoore baalmooyo jooga oo qaybta maraamarka dhigaha ama qaybta dhigaha maraamarkiisa inaan la adeegsanay oo uu noo qabtay waqti intaan waraaqad qoranay anaga oo halkan joognay aniga maazo baalmooyaga xagan labada qof in ku joogno oo adarkaysiin magacdu ku xagan ku dhijisan labadeedii ayaa soconay warqad baan dugsiga ka qornay waan ula tagnay waan la ogno ogolaaday uu noo baaray arday waxaan helnay shan arday ayaan ka helnay arday maarada hearing aid u baahan ayaa ka soo dhaxsaaranay ardaydii waxaan siinay hearing aidkiina waan u soo helnay dugsiyada ayaan wixii naga dhignaa wixii aan haynay maayna wixii naga dhignaa dugsiyada ayaan u raadsanay dugsiyada kale special needka laga bixiyo waan ka soo qaadanay ardaydii waan wada gaarsiinay imi ka ardaydii waxay noqdeen arday satisfied macallinka waxa uu ku hadlay hataa inuu maqlo ay isqadeen maadaama ay isticmaaleen hearing aidka dadaalka inta laga yaan ku bixinayna konton arday oo xal loo helay kuwaas oo maqalka naafka ahaa hadda oo la siiyay agabka maqalka waxa uu dawladda ugu baaqayaa dhagaxa agabkaasi ku shaqeeyo oo ay la dhibaateysan yihiin in laga caawiyo qalabka ay u baahan yihiin ardaydaasi waxa ka dhamaada dhagaxa ayaa ka dhamaada dhagaxaas markuu ka dhamaado dhagaxaas meel laga helo ayaa aad uga adkaatay ardayga saas awgeed waxaan odhan lahaa xagga dawlad ahaan in dhagaxa maartaana hiringa eerka maartaane loo isticmaalayo waxyaabaha qalabka inaan resourcesantayrada meelaha maartaane special needka laga siiyo taageerooyinka in la geeyo oo la keeno oo loo fikiro oo lagu taageeradooda aan garab joogsanaan oranahay waxa si wada jira wax u barta ardayda naafada ah iyo kuwa caadiga ah say ardaydan u dareemaan in ardayda la simayeen kalsoonidooduna kor ugu kacdo fiican baa qaataan kulli wadiga arkay fasalka sidii loogu dhigayay ardaydi maaritaane participation ka ama ka qayb qaadanaysay waan arkaynay waxa dhacda anagu marka hore ardayga toos sidoo u ardayo uun ma geyna orientation baan bixinaa waalidka orientation baan siinaa halkan ayaan ku process kareynaa qaybti baalmooya ama expert ahaan anaga ayaan lagu leeyahay khibrada aan u soo baranay ama aan ku soo takhasusnay ayaa qaybta aba maadaama aan qaybtan ku soo takhasusnay wixii challenge jirana waan la adeegsanaa dugsiga maamulka dugsiguna waa positive hadii jir uu nala garab joogaa wax kasta uu nala garab joogaa wixii aan weydiisana available uu nala garab joogaa
ساس اوغد مادام مامولكينا او بوزيتيف يهي وزارد وحبرشادونا اي ريدو او تهي وحان اي ديارو تهي وحي دلدلولة جيرانا وده جير انا كو فرنو او كو دمينو ايا اد انا وجعال هاي وده دلدلول كو جيرا او وانيقا كو شاقي زيرو الا ايا اللبي تمنات كل وو جيران لكن هادانا سيدي آن او كوفر غرين كارنا ايا نسخو داينا هاد ايا جير ساس اوغد وحبرشادو لكن سيدي دا ايا او فعدان والا انترس دغرين ارداد حالكان فرده دا ارداد حتى ملكا جبتك ايما تايا جوكتر malka arday ka imatay ee joogta dugsiyada aan soo marnay dhaxfadii dugsiga high school ba u badan yahay saabiyan way jiraan waxa u tagi waayeen dugsiga meel tayale oo waxa maartaan special need education laga helaya ama dadka baahida gaar kale feedback wax fiican waxay ka helayaan waa xaqi waxa far ciisa ayay yiraahdeen soo ka warbixinaya qorshaha dugsiga ee waaxda dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa sheegay qorshaan leenahay qorshaha aan leenahay uu yaala hadda waan ku tusin karaa iyagoo riitana wad arki karta qorshahaas wuxuu yahay ardayda dugsigan barato in ay heer gaaraan oo noqoshaysan tahay koow hadda 2013-2014 ardaydii martay hadda waxay dib uga noqdeen intii college-ka heerar galeen ayay dib uga noqdeen macallin malka jabti ayuu joogaa Ilyas Maxamed ina la yiraahdo waa ardayda aanu gacantayda aanu ku barayay weeyaan marka hadda waxa anaga noo qorsheysan ardaydani in ay heer gaaraan meel gaaraan waxna ay maartaan bulshada ku soo kordhiyaan bulshada kala waxay qabanayaan inay la qabtaan ayaa anaga aan diyaar u nahay hadii jeer aanu taaganahayna hadii jeer kabaha wax kasta ma saarna waxaanu saari laanahay waa iyaga sida aan heer u gaarsiin lahayn wuxuu baaq u soo jeediyay guud ahaan bulshada waxa uu na yiri ma sha Allah kulli waxaan oran lahaa bulshada baaq gaaban baan u diraya qofka baahida gaar kale iyo qofka aan baahida gaar kale ahayn soo kala normal aan leenahay waa isku mid xuquuq isku mid ayay leeyihiin maadaama xuquuq isku mid leeyihiin waalidka waxaan leeyahay war ilmahaaga xaqirsan afka doontid baan kugu astanaagireynaa oromaha ahaado xamashaha ahaado maaretaani soomaali ha ahaado luqada ingiliish ha ahaado waan ku soo dhaweynaynaa waan ku taageeraynaa waan ku garab joogsanaynaa hakeena dugsiga Xaafad Ciisa hageeyo dugsiga Xaafad in maartaana Saabiyaan hageeyo dugsiga Aba Yohanes hageeyo dugsiga Lagxaare hageeyo dugsiga Gandagaraade dugsiyadu way ballaaran yihiin Xaafad Ciisa qudhaati maaha meesha ugu dhow ha u saaray ilmaha kadib hadduu support u baahan yahay qalab hadduu u baahan yahay qalabkii way yaaliin waan siinayna anaga ka caawineyna ha la cabsinina gurigana ayay ku xajinin ilmaha inay guriga ka keenan oo ilmaha aan u treat gareyna oon u bedelno oo ilmihu ku faraxsan yahay oo wax kasta guriga la qabsanayo walaalihi la ciyaaraya inuu arkay waalidku waa wax aad u farxad badan dhamaantii maareeytaan farxad bay noo ahaani doontaa in waalidintu keenan dugsiyada aan ka soo dhawaajiyo dhamaan inay geeyaan ayaan oran lahaa kuwa malkana u jira inay tagaan ay ka qayb qaataan iyaguna sidoo kale inta aan ugu baaqi lahaa bulshadaas እንደነም ማስተምረው እስካሁን መስማት ተሳናቸው የአይምሮ እድገት ውስንነት ያለባቸው ልጆች እያስተማርኩ ነው ያለሁት መንጋዓይ ወእማ ቤት ወሃን አሃይ ህርፈለ ኩተኸሶስተይ baahiyaha arurta waxaan soo bartay waxbarashada diplomaaga hadana waxaan jaamacadda Haramaya ka wada waxbarashada heerka koobaad ee degreega waxaan dugsigan wax ka baraa arurta dhimirkoodu iyo arurta araganaafada ka ah waxaan waxbaraa koobaad ilaa fasalka 4 waxaan uga bilaabaa tilmaamaha shibanayaasha iyo shaqalada yaa ka dhijoocu ga qalaqi aan dhalay saarlay ባንድ ላይ ይሄ ማለት ነው ምልክት ቋንቋ የሚማሩ አሉ አራት ተማሪዎች አሉ ዴፍ መስከመዳ ወልድ ከአርዴ ተኩለ ዱክሲጋሲ ወን ሀልካሲ ወረሲ ኩለ የለነ አያ ሸገይ ስለተን ዘውድ ተባላለ ያናኒያ እናት ነኝ አፈሳ ትምህርት ቤት ይጆስ መጣ በመጀመሪያ አይገባም ነበር ከሰው ጋር ተቀላቅሎ አያውቅም ግን ከጀ ከመጣ ጀምሮ እዚህ ነበር የምንቀመጠው ከዛ ቀስ በቀስ ይያለ የተለማመዱት አስተማሪዎቹ ስታፍ ገባ አሁን ክፍል ለመግባት በቅቷል መጋዓይ ወዘውዲቱ ወሃን አሃይ አናኒየ ሆየዲ ወሃን ኩሶ ዳረይ ዱክሲጋ ሐፈድ ዒሴ ማርከ ሆረ ዳትከ ማኡሰን ድህገል ጅሪን ላኪን ዱክሲጋ ማርካን ኩሶ ዳረይ አማ ኡኩሶ ቢረይ ከዲብ ኡላ ሶ ቀብሰናያ ማርባ ማርከ ከደምባይሰና ኡሲ ወናክሰናናያ ኦውሁ በርተይ ስድህገልከ ዳትከ ዱክሲጋ ማርካን ኬናይ ቢላውጊ ፈሰልከ ለማገልን ኤ ማዓሊማታ ያ ጋንታ ኩሃይሰ
oo dugsiga ayaa la dhex wareejin jiray laakiin hadda oo la joogo dhawaad laba bilood fasalka ayuu toos u dhigtaa una gala ardaydana la fadhiista waxaan halkan uga mahadcelinayaa labada macalin ee Cabdisalaan iyo Macaaza runahaanti aad bay iigu kolkooliyeen wiilkeeda تمرتو قناتو كاساوغا يالو مقبابات راسو راسو ماوك وراسو كبار نقرو كاساوغا مكالا قرو بزو لكمال اندور هولتن يوراتشن نو هولتور عبرو اند استمارينا ان لبي ان اكون كنبوهي waata hayda wadayaal waxaan intaas guud ahaan ba ku soo afmeerna barnaamijkii aan idin ka soo diyaarinay wax barashada uu bixiyo ee ku saleysan wax barashada dadka baahiya gaarka qaba daawadayaal waxaan intaas ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmi doono waxaan idin ku dhaafeynaa sidaas iyo nabadeyn